dadka mustafa u sameeyay laba qalad waaye labadii qaladna goolo lay noqdeen goolo la loo bedelay qaladkii koowaad wuxuu ahaa kubad 50-50 ah oo weeraryahanka azam iyo difaaca soomaaliya ka dhexaysa oo wixii maaragtay dhici doona aan la qiyaasi karin ay ahayd inuu gooshiisu ku sugto ayuu wuxuu sameeyey bannaanku u soo baxay isaga oo aan xitaa communication ma jirin isaga iyo difaaca ah oo lama hubin inuu soo bixi doono wax la filaayay ma ahayn taasaa keentay marka isaga iyo difaaciisa in laysku daro oo isaga dhulka in la dhigo goolkana la dhaliyo waxay ahayd haddii goolkaas uu dhalanayo xitaa marka hore in lasoo khaliifo difaaca oo difaacaas uu soo rafto uu juhdi ku bixiyo inta uu difaacaas maaragtay uu rafanayana yacni kubaddaas uu rafanayo waxaan ka wadaa kubaddaasi uu ku dagaalamayana dhilaayuu samayn karay oo kubaddu maaragtay uu dib u dhigi karay saaxiibadiisii difaacyada kale iyo qadka dhexana way ku imaan kareen hadday sidaas ku yimaadaanna kubaddii raacasho badanaa la sameeyey marka inay dhalato uma badnayn laakiin inay dhalato waxaa dedejiyey mustafa dedejiyey isagoon ku xisaabtamin difaacaas isagoon ku xisaabtamin saaxiibadiisi in la sugi karo kubaddaas lasii hakin karo oo hakin lagu samayn karo ayuu iska soo baxay weerarkii kubadda lugta ay ugu jirteena waxaa u sahlanaatay space uu ku ordi karo uu kubadna ku dhalin karo ayaa meesha ka dhashay qaladka labaad haddana wuxuu ahaa oo goolkii saddexaad uu ku dhashay kubad gadaal loo soo furay gadaal u furiddaas micneheeda waxa waaye waxaa la raadinayaa isbace ay ciyaartooyda kale ay garoonka maaragtay ay ku ciyaaraan in la abuuro oo la helaal rabaa fursadaa la abuurooyaa fursadiiyaa annaga waxay nagu noqotay gool nagu noqotay qalad kale waaye waxay ahayd kubad isaga loo soo celiyey ayaa hubsiimo la-aan uu u baasay isaga oo aan ku xisaabtamin oo aan ka fekerin yaa mudan inaad kubaddan siisid oo aan khatar kubaddii ku imaanaynin oo khatar gelaynin isagayaa khatar geliyey marka kubadda wuxuu iska siiyey laba nin oo qofku ula jeeday hadda aan la garan karin dhexdooda kubad uu dhigay waaye markaasna bareshar waxaa saarnaa labada ninba laba ninaa raacanaysay oo u dhoweyd oo azam ka tirsan marka qalad kale uu ahaa waxay ahayd inuu isdejiyo oo uu ku xisaabtamo oo uu fiiriyo yaad siin kartaa dad uu siiyana way badnayd maxaa yeelay labada daafac ee dhinacyada ka dheelaya geesaha ka dheelayana way joogeen difaaci dhexana waa joogay qofkii isaga u baasa afraadna waa joogay marka ma haysanin ciriiri ah ama culays ah kubaddaas dhaqso lugtaada ka bixi ma haysanin hadda kadib marka ciyaarta kale soo socota haddii uu fursad u helo inuu ciyaaro ama goolhayaha kale ee lasoo gelin doona ad cid kasta oo soomaaliya mateli doonta waa inay qaladaadkaas oo kale ku xisaabtanto in uusan dhicin bal qiyaas haddii aysan dhici lahayn inkastoo waxaanoo dhan hadda aan ka sheekeynayno wax qoran ay ahaayeen oo sidaan le u dhici lahaayeen laakiin dhinaca kale bal aan fiirino haddii dadaalka uu aada intaan uga xooganaan lahaa oo qiyaas mustafa uusan kubadda kusoo bixi lahayn ee hore oo gooshiisa uu ku sugan lahaa haddii mustafa uusan baasi lahayn baas deg deg ah oo bilaa hubsiima ah haddii daafaca uusan si fudud maaragtay ku raacan lahayn waa kubaddii maaragtay inta la tuuray ee birta ku dhacday uusan dhulka iska sii jiifi lahayn waxay ahayd inuu markiiba soo kaco oo uu ku xisaabtamo ninka kale ag taagan kubaddan reflectionka ah inuu ku celin karo inuu ku xisaabtamo oo kubaddaas ku ciriiriyo ama uu ka bixiyo oo uu ka buundeeyo inay ahayd marka intaas haddaysan dhici lahayn kubaddan waxay ku dhammaan lahayd hal gool iyo eber waxaa kuusii dheer weeraryahanada hadday si firfircooni leh u ciyaari lahaayeen hadday dheeli lahaayeen dareen dad gool u ooman ah hadday dheeli lahaayeen goolashan intaan way ka badnaan lahaayeen maxaa yeelay difaacyo adag oo aan la mari karin iyo system adag oo difaaca maba dheeleyn ba azam waxaan rajeyneynaa marka maadaama ciyaarta ciyaar saaxiibtinimo ay iska ahayd tijaabo ay ahayd oo xul lagu tijaabinayay bedel tiro badan la sameynayay moogtaa ciyaarta markay adag tahay ciyaar oo ay tahay tartan ay tahay oo lagu xisaabtamaya dhibcaha bedelka sidaas uma fududaado sidaasna uma tiro bato marka maadaama ay saaxiibtinimo iska ahayd ayuu bedelku ku batay maadaama marka ciyaar saaxiibtinimo oo sidaas u sahlan ay iska ahayd ciyaaraha kale ee adag waxaan rajeyneynaa natiijo adag mar horena waa sheegay waxaan kaloo rajeyneynaa in kooxda aan waddanka aan u bixi doono eswatini inay nagu sirmaan oo isdhahaan soomaaliya waa iska fududdahay maray naadi u baxeen hal iyo eber oo maaragtay alla ku siiyey kusoo ay noqotay hal iyo halay noqotay hadda saddex iyo hal si fududaa looga badiyey waa xul iska jilicsan inay dhahaan oo kabacdina aan sidaan doonno ka samaysanno oo aan ku niikinno aan rajeyneynaa.